لغتا ومفرد انه as a foreign language وحين وبرنا انه وقمت انه كوكابنو وعي انه وحبرشد انه كودهان كوكابنو شالي مركي الاساسي هي هي للهاتلو ميلا اركي دونا اردنك قليشنسا مانتنا ملكسي وناكسن بوخيني ايو تفعدي كوبية تمناد إن أمريكا كهلا مانتا تفرح قاروي نقولسا ما ترى تو أرضي معاني دور هند تو مانتا معاني ودوري بقولوا بتشوفته وإسمه سوا سارة تيل كاي تاسع سرفا وسمارد واي سكول دوين ويلاه قلاضي سمارد واي سكول دوين ويلاه قلاضي حفلة دقل إنجابين تها ضف عدي كوبية طبناد يفريطان كعسان الدوكسيات كعصب إيه لبضاكون يفري لباطان لبضاكون يشاني لباطان إيه سمرات إسكوليس أو كقبسون تاي مغالا داخر جيسا حفلة داني وحكا سوقيب غلاي مرتي شرف وايال وحقراد أغوينيهان يدل نيرو سيدو كلانا وحكا سوقيب غلاي مسوليين كسعود تاي وزارة دا وحبرشاد يسينس كجمهورية دا سومالي لان iyo waalidintii caruurtoodu halkaasi ay ka qalin jabinaysay iyagoo hadalada ku kala dambeeyay waxay yiraahdeen waxa ka maqnaan kar waayay xafladda qalin jabinta ardayda dugsiyada sabraad in aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta dugsiyada sabraad shahad jurdiga iyo dadaalka galiyeen ardayda horteeda ka muuqata ee akhlaaqda iyo dadaalka la galiyay waqti baan joognaa koob ardaydu way faraxsan yihiin natiijadeeda ay qaarkood ka eeganayaan aqoonmaal qaarkoodna dugsigii maamulahaaba loo soo diray imika maanta waa maalin weyn qalin jabintiinu waxay ku soo beegantay maalin aad ugu faraxdeen intiina ka qalin jabisay loo qabaha iyo xisaabaadka iyo IT-dana waxa leeyahay cilmigu ma dhamaado maanta waxaad heshaan furihii bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan halkan ka soo jeedinayaa tixiyaro brambara oo aan ugu martay ugu tala galay xafladeena qiimihii qayaha badan baawaan ka bilaha baybisi kan idin haya waxaan bisilaga bilaha ewanu barana yerbo baskanaga xijaab waxaan simigu yimisaale ugu mahadnaqaya waalidka sharafta leh ee dumarka u badan ee horteena fadhiya ee ka soo qayb galay xafladan aadka iyo aadka u quruxda badan leh ee aynu ardayda maanta ku qalin qoranaysa ee nigisti leefalka u gudbaysa qolada akhriska iyo qoraalka baratay iyo qolada luqadaha kala duwan baratay intaaba waxa weeyaan xagga dambe ka taagnaa la dadaalayay marka uu waalidka si gaar ah ugu mahadcelinayo amaanayaa dhalinyarada quruxda badan waxbarashadu waa tabuura ee bulsho kor u qaada waxbarashadu waa tabuura ee bulsho casriya abuurta marka aad aragto ardayga macalin dhowr hanti too maanta macalin oo weliba goobada joogta oo isla soo saaray tiilkahay taasaa sharafa ugu dambeyntii waxaa xafladda soo afmeeray maamulaha guud ee samraat iskuulis sacad xasan madar waxaanu yidhi shalay markii la aasaasiyey riyay ahayd lalahaa talo meel la arki doona ardayga qalin jabisa maantana meel kasii wanaagsan buu rajaynayaayo dufcaddii koob iyo tobnaad inaan markaa ka hadlo maanta dee farxad gaarba ayay noqonaysaa maadaamaan ogaa bilowgeedi iyo sidii aan ku asaasnay guud ahaan bahda ka qayb qaadatay iyaguna intaaba hiil iyo hooga la soo barbar taagnaa haddii ay yihiin macalimiin iyo haddii ay yihiin waalidiin waxaan leenahay abaalkiina waan idii haynaa ilaahayna abaalkiin wuxuu ka dhigayaa janno ardaydana mar walba wax leenahay sumadeenna iyo calaamadeenna iyo astaanteenna waxay noqonaysaa akhlaaq masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibre optica
كاسو حواري سوكا غولا هين وغوتشي وإيشا بلكتيدا انتو سوغو لنايو هذا البقم هاجر لإيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوو وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوغو شغوريغاغا حفيسكاغا إيو غوبتا دا شقو فضلا نقال سوحيدي نمبركا غابن 121